dhibaatada soo gaadhay dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaan u kala qaadaynaa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka mid kasta waxa ka soo gaaray inaan halkan warbixin kooban idin kula wadaagno warbixintaas oo aan ka wada shaqeynay maamulada iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka wasiirada howlaha guud oo aan arko runtii aad ugu ammaanayo qaabkay uga shaqeeyeen intii hadda dhibaatadu socotay iyaga oo sameeyey inay soo ururiyaan xogaha dhibaatada gaadhay maamul kasta iyadoo ay weliba soo wajahayaan dhibaato ah inaan la gaari karin meeshii ay wax ka dhaceen waddooyinka qaarkood ilaa iminka biyaha fadhiya buntooyinka qaarkood way go'een qaarkood roob ba'anba ilaa iminka ka da'aya sidaa awgeed gaadiidkii ma mari karo marka kooxihii wasaaradda howlaha guud ee federaalka iyo maamul goboleedkaba ilaa hadda umay helin fursad iyo chance ay ku aadaan meelaha si ba'an waxyeelo uga soo gaadhay haddana iyadoo taasi jirto waa la dadaalay annagoo iskaashanayna wasaaradaha howlaha guud ee xubnaha ka ah dowladda federaalka inaan idinla wadaagno warbixintan kooban tusaale ahaan Jubaland marka la isku daro 125 kilomitir tiro ku dhow oo ka mid ah waddooyinka si guud ahaan dowlad goboleedka Jubaland ayaa waxyeelo ka soo gaadhay waxa waxyeelo soo gaadhay oo burburay shidad iyo waddooyin ka mid ah kuwa dhexmara Kismaayo iyo gobolka Gedo Jubada dhexe iyo Jubada hoose halka buundada Baar dheere gabi ahaanba ay burburtay halka buundooyin kale sida Doolow Farwaamo Jamaame iyo qaar kaba ay halis ugu jiraan inay go'aan ilaa haddana biyihii fadhiyaan Jubaland marka la eego garoomada diyaaradaha ama gegada diyaaraduhu ka kacaan waxa iyaguna burburay oo aan shaqeynin garoomada qaarkood sida Baar dheere iyo Doolow galmudug waddooyinka magaalooyinka waaweyn sida Dhuusamareeb iyo Gurceel qaar ka mid ah waxyeelooyin baas ayaa soo gaadhay oo biyuhu ilaa iminka ay qaarkood fadhiyaan buundada Saqiiro ee ku taala waddada isku xirta Hobyo iyo Gaalkacyo ayaa ku burburtay roobkii laxaadka lahaa Hirshabeelle marka la eego Hirshabeelle waddooyinka Galsaalo jidka Jowhar iyo airportka u dhexeeya waxaa soo gaadhay burbur xoogan Hirshabeelle ilaa 160 kilomitir oo ka mid ah waddooyinka waxaa soo gaadhay dhibaatooyin garoonka magaalada Balweyne ilaa iminka biyuhu way fadhiyaan oo ma shaqeynayo koonfur galbeed marka la isku daro tiro ku dhow 350 kilomitir oo waddooyinka guud ahaan maamul goboleed koonfur galbeed dhexmara dhibaato iyo burbur ayaa soo gaadhay waxaana kala yihiin sida waddada Embereso waddada Xudur iyo waddada Berdaale oo haddeer isku socodku istaagay sidoo kale waddooyinka magaalada Baydhabo dhexdeeda iyo Afgooye qaarkood dhibaatooyin ayaa soo gaadhay buundada Baydhabo biyuhu waa kor mareen dhibaatooyin badanna way soo gaadheen garoonka magaalada Baraawe dhaawac ayaa soo gaadhay marka Baydhabo waa waxaan oran karnaa maamul goboleedka koonfur galbeed waxaa soo gaadhay marka la eego dhibaatada ugu badneed xagga waddooyinka Puntland waddada isku xidha Qarna iyo Garoowe roobku waa uu saameeyey iyadoo sidoo kalena biyomareenadii magaalada magaalooyinka qaarkood ayaa xirmay garoomada qaarkood haddii roobku sii socdo waxaan laga yaabayaa ama laga cabsi qabaa inay wax soo gaadhaan gobolkan Banaadir aan joogno ilaa xadito roob waaweyn ka daayeen wax dhibaatooyin ay soo gaadheen ama biyuhu ay fadhiyaan ilaa iminka waddooyinka kilomitir 4
القابطة غلاكسي وحا يقونا خريس كجراء لبضا بغنطة احمر تجب ان واربحين كوبان كنتي نبعاد الهي اي دباطاس كالالتي وانا قدر الهي